munaasabad ahaanankeeda dhicitaan si habsami leh loo soo gaasimay isla markaana xilka loogu kala wareejinayay isku duwi hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal oo ku wareejinayay isku duwi cusub oo loo soo magacaabay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal ayaa munaasabadani waxa goob joog ahaa maamulka gobolka kan degmada Salaadin badii shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee gobolka Awdal ugu horeyntii waxa munaasabadaasi ka hadlay isku duwi hore ee wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee gobolka Awdal Cumar Sultaan Indhamoog waxana uu yiri Soomaaliya waxbarashada ee gobolka Awdal ku wareejinayo Professor JK ku wareejinayo anuguna aan wareejinaya sharafta badan leh marti sharafta ka soo qayb gashay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan si niyada kalsoonida niyad furan kalgacala mabsuuda wanaag kasti ku duuban yahay aan u soo dhaweynayaa gudoomiyaha cusub Mr. JK oo ahaa ardaygaygii iina maamusa yaygoo kale ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hadday ciidimaanta igala wareegi lahayd inuu JK igala wareego ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay si kal iyo niyada iyaanan u soo dhaweynayaa. Sidoo kale isaguna waxa halkaasi ka hadlay isku duwaa cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Awdal waxaana Ilaahay ka baryay in xilka culus ee loo dhiibo Ilaahay ku asturo. Xil weyn baa la ii suntay. Xilka waxaan leeyahay in la igu duceeyo in Ilaahay igu asturo jilmada koobaad leeyahay igu duceeya xilkaas. Maantaana ma aha maantii kulley wax badan layga filayay laakiin insha Allah waxaan leeyahay in aan ku dadaalo bal afar shay inaan ku dadaalo oo ah ta koobaad inaan sameeyo bal insha Allah shaqo badan oo macallinkaygu ay gooriyo eega smeera gaari maayo laakiin insha Allah waxaan leeyahay bal daba orodo shaqo badan samee oo hufana waxa kaloon isku dayaa insha Allah bal inaan dadka sinaan u sameeyo oo iyo cadaalad aan u sameeyo. Yeestooda waxa ayaguna hadalka iska daba qaatay salaadiintii iyo marti sharafti ka soo qayb gashay munaasabadaasi Ilaahayna u baryay isku duwaa cusub ee xilka loo dhiibay inuu Ilaahay ku asturo una wada sidii habsamida lahayd ee isku duwii hore ee wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee gobolka Awdal Cumar Sultaan Indhamood uu wadi jiray. Taa saddexdaas waxa weeye xaqiiqda tacliinteena shaabada camoodi iyo kulka laarka waxa la moodaa in shaabadaha kale jaamacadaha kale ay ka weyntahay. waxaan leeyahay sidaa aan tacliinta aan ugu suntannahay ha la ilaaliyo sharafkeega sidaa iminkaad sheegaysay nacaway jeenka allah kugu asturo allah kugu asturo xilka wax kaloo kusii dari maaye tacliintu waxa weeyaan caruurta barbaarinteedii iyo waxa weeyaan waa ina lagu dadaalaa waxaad odhanaysaa aad ku faanaysaa inkastoo nanu koonfur ka siqeeyey oo kuwii aan wax u dhigayay ay xaggaa wasiirreeyo meelo sare ka wada haystaan oonan aniguna u tegi karan oonan arki karin iyaguna arki karan iminka jeek iyo waa ka mid a kuwa ugu horeeya ee somaliland ka hanad qaaday waan kugu faanaynaa jeek waxaan odhanaynaa waa kaarta ingi u kaad mahodwaana kuu ducaynaynaa wax badanna way ku hor yaallaan gobolkani waxaan iibinay oo keli haata waxbarasho dakadii barbaraad inagu ma joogno siyaasadna waan ka hadhnay tijaarna waan ka hadhnay maxaan daba cararnaayo qudhahaata dabaashiirta iyo qalinka daba cararnay waxaan kaa rajaynaynaa gobolkaasi gunti iyo gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray maamulka gobolka kan degmada Boorama una kala wareejiyay xilka labada isku duwe waxaana yidhaahdeen waxbarashaduna ummadda waxa u tahay laf dhabar waa waxa kale haata ee lagaga badbaadaya cadowga ugu weyn ummaddani leedahay ee ah jahliga hadday ummada aqoon weydana waxay noqonaysaa garashada ilaahay la garan mayso da ummad kale naafici mayso marka xilkan maanta lagu dhiibay waa xilka gudoomiyaha cusub ilaahay ha ku asturo waa hawl culus maantii munaasabadani waa munaasabad muhiima oo taabanaysa aasaaska nolosha
barashadu way tireen xilweynjino wiigii dhoweyd ka dhacayay gobolka kulley inkastoo ay mudnaayeen inaanu gobol ahaan joogno haddana hawl shaqo oo kale ayuun baanu kaga maqnayn laakiin tan waan ka maqnaan kari weyne runtii sababtoo ah muhiimadda ay leedahay waxbarashadu waxa weeyaan gobolka ugu ardayda badan marka laga reebo maroodi jeex gobollada Soomaaliland waa gobolka labaad ee ugu macallimiin badan Soomaaliland sidaas maanta keliya wuxuun baan oranayaa cumar intaanu wada shaqaynaynay aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa maamulkii uu hayay iyo xidhiidhkii wanaagsanaa ee naga dhexeeyey iyo wada shaqayntii runtii naga dhexaysay kala wareejinayna si kastaba ahaatee xil wareejintani ayaa saaka waxaa ka soo qayb galay badii shaqaale weynaha wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee gobolka Awdal maamulka gobolka kan degmada Culimaawdiin Salaadiin Aqoonyaan iyo sidoo kale Professor waa Shucayb Maxamed kaan shucaabiga telefishinka madaxa banaane Bulsho TV magaalada Boorama.